Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maayirka magaalada Barbara iyo xogayaal fulinta dowladda hoose Barbara ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee ka yimaada gobollada dalka iyo wadamada dariska. Xaruntan ayaa ka kooban 400 oo mitir oo iswaar ah, waxayna qayb ka tahay qorshaha dowladda hoose degmada Barbara u qorsheysay sanadka 2019, kuwaas oo ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Barbara. Xogayaha dowladda hoose degmada Barbara Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cabde, Maayirka magaalada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay ahmiyadda xaruntan ay u leedahay gaadiidka waaweyn ee magaalada Barbara iyo waxyaalaha ay koobsato. Waxaa maanta runtii farxad inoo ah inaynu dhagax dhignay xaruntii gaadiidka waaweyn ama geerishkii gaadiidka waaweyn ee magaalada Barbara imanayay oo 400 oo mitro square ah. Waxaa farxad noo ah inuu ka mid yahay mashaariicdii 2019-ka ee ay xildhibaanada golaha deegaanku ansixiyeen. Waxaa kaloo farxad noo ah inuu yahay saddex biloodka iminka lagu jiro qorshihiisii runtii waan ugu talagalnay sidii loogu talagalay u socdo. Waxaanu hubnaa inuu culays badan ka qaadi doono magaalada Barbara oo gaadiid badanna ay Soomaaliland oo dhan iyo qaybo Soomaaliya ka mid a iyo Jabuuti iyo maxay Itoobiyaba ay kaga imanayaan magaalada Barbara. Gaadiidkaasna magaalada in marka la dhameeyo laga soo saari doono, halkaana ay qurux iyo bilic iyo nadaafad ka soo bixi doonto, dakhli dowladeedna uu ka iman doono. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sakhiray sanadkan inaanu ka saarno magaalada xoolihii oo qorshaha 2019 ku jiray iyo dhaleen, isla sanadkanna waxaa ku jiray inina gaadiidka waaweyn noocu doonaba ha noqdo ama iskunugu ha noqdo ama gawaadhida transportationka ku samaysa ee xaggaa Soomaaliya ka gasha, ee xaggaa Jabuuti ka gasha, ee xaggaa Itoobiya ka gasha iyo dalka gudihiisa wixii ka shaqeeya barbarun bay yimaadaan. Sidaa ogeed gaadiidka waxaa laga soo saari doonaa magaalada, waxaa loo samayn doonaa meelu gaara oo baarkina oo adeegyadoodii oo dhan ay la socdaan. Marka insha allahu dhulka weyn ee 400 ee mitira 400 iyo 400 oo mitir weyn dhinac walba laamiga baabkiisii saaran oo laga shaqeyn doono oo mashruuc ballaaran bilowgiisii yahay sanadkan, waxaanu qaadanay in dhulka la aslaaxiyo oo la diyaariyo oo carakaawadi la dhigo oo la garaaco sanad walba la sii kordhiyo oo la hagaajiyo. Sidaasay magaaladu ay magaalo ku noqonaysaa. Laakiin haddii magaaladii gaadhigii weynaana dariiqada xidho, xoolihii iyo dameerihiin ay noo dhex fadhiistaan, dee ma noqonayso magaalo? Ma noqonayso. Waxaanu ku dadaalaynaa magaalada Barbara inay noqoto caasimadii dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Bara saabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa dowladda hoose degmada Barbara ku ammaanay hirgelinta gaadiidkani. Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa xarunta weyn ee loogu talagalay gaadiidka waaweyn inay maxaan ku dhahdaa yeeshaan oo ay noqoto xarun ay baabuurta oo dhan la isku keeno, maadaama ay Barbara tahay ama ay ku taalla dekedii weyneyd ee adeega ugu ballaadhan ka qabanaysay geeska wadamada geeska Afrika. Baabuurtooda oo dhan inta badan ay yimaadaan oo adeegeedu keeno, isla markaana baahi weynna loo qabay marka hore in la helo xarun gaadiidkao dhan isugu yimaado oo adeegeedii ay u baahnaayeen gaadiidkaasi oo dhan leh, sida maxaan ku dhahday qaybtii nabadgelyada, qaybtii maxaan ku dhahay dayactirka ay ku samaysan yihiin baabuurta kaga shaqaysanayeen, iyo maxaan ku dhahay halkii la seexanayay ee marte dadka saaran ee deganaayo dhabba la diyaarinayo. Waana to aad iyo aad loogu baahnaa. Taasaanu maanta dhagax dhigeeda samaynaynaa. Waxay ka qayb qaadan doontaa bilicda gobolka, bilicda dalka ayay ka qayb qaadan doontaa. Dhanka kalena maamulka dowladda hoose Barbara ayaa ambabixiyey gaadiidkii iyo qalabkii ka qayb qaadanayay dhismaha wadada isku xidha deegaanka Dhaamoole iyo magaalada Barbara, oo ay iska kaashanayaan dadka deegaankaasi iyo dowladda hoose degmada Barbara. Chief Aaqil Xasan Shaqale ayaa tallaabo guula ku tilmaamay bilowga wadadaasi, waxaanu fariin u diray dadka deegaankaasi. Maanta waxaynu isugu nimi arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo leh oo ah wado loo dhagax dhigayo ama maanta way bilaabmaysa oo degmada Dhaamoole ah waftigii baahiyaadka soo ururinayay gobolka Saaxil oo qeyminaya gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha golaha deegaanka iyo xogayaha fulintu baahiyaadkii degmooyinka iyo cabashooyinkii ugu waaweynaa ah. Degmada Dhaamoole ayaa waxay ka codsatay inay wado ay hesho tii hore ay kaga maarato oo tii hore waxaa laga soo wareegayey laasaa laga soo wareegayey taraag aad u dheer bay ku ahayd. Iminka waa wado toos ah, kiloomitirka ay soconaysaa waa 20 kiloomitir 23 kiloomitir. Insha allah biidmi illahi kariim halka waxaanu ka mahadnaqaynaa maamulka gobolka Saaxil, gudoomiyaha golaha deegaanka gaar ahaan, iyo xogayaha fulinta gudoomiyaha
madaxweynaha gobolka dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa baahiyaadka degdega ay ugu soo jawaabeen deegaanka ballaadhan ee u dhaymo lagu horeeyo waxa baahidooda koowaad ahayd waddada runtii maantana waataa laga jawaabay waddo 23 kilomitira oo waxay u samaysan yihiin baa la bannaynayaa culays ballaadhan bay leedahay laakiin annagoo ku shaqaynay siyaasadda guuda qaranka ee madaxweynaha annagoo ku shaqaynay siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo siyaasadda golaha deegaanka waa annaga degdeg uga jawaabnay marka deegaankan dhaymo hore ee beeralayda ah waxa uu baahidooda ugu adag ahay waddada weliba qaybta buurta gasha in cagaftaa buldoosarta loo kaxeeyo oo la garaaco oo la jabiyo waxaan fulinaynaa maanta hawsha insha allahu tacaala wixii dadaalana caqilka yidhi iyo xogayaha waxaan leeyahay uun annaga daymoole wuxuu noo yahay xusuus gaara uu noo yahay markii ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaalilan in xoolaha gobolka ka warurinaynay waxay ahaayeen deegaanka kuula ee gaar gaari khudrada ciidanka u diyaariyay runtii tani waxay ka mid tahay waxyaabihii ka dhashay kormeerkii aynu ku soo marnay gobolka ku soo marnay muddadii dhoweyd waxyaabihii la soo ballan qaaday qaybtii ugu horreysay hadda fulaysa weyn qaybtaa horreysoo dhaymoole waddadaa isku xidhaysa iyo berberaha oo sida laga wada dhawaajiyey loo baahan yahay reer dhaymoolena iyaguna inay qaybtooda qaataan oo ay soo dhoweeyaan oo waxqabadkaa wixii kaga beegan hadday muruq tahay iyo hadday maskax kale ku caawinayaan ay tahay hadday soo dhoweyn tahay iyo maxamed iyagale laga raba qaybtooda inay kaga qaybi qaataan laakiin hawshaasi waxa weeye waa ballanqaadkii ay soo ballan qaaday gaar ahaan dowladda hoose ee degmada berbera waa maslax salabaa sidee wararka telefishinka ariel magaalo ganacsiyeedka berbera